kaftigii baaxadda lahaa ee uu hoggaaminayay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ujeeddadiisuna ay ku duugnay dareen qaybsi bulsho muddo dheer aan dabloo shidin, indhahana aan saarin waxa ay quutaan oo ay kaga hortagaan abaarta Alla keenay subxaana wa tacaala. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu la dareen qaybsanayay xogogaalna u noqonayay xaaladda abaaraha iyo bulshada ay saamaynta ku yeesheen ha u badnaadaan reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliland in halka ay joogaan bulshada abaartu ay saamaysay loogu tago oo loogu gurmado, isla markaana lala wadaago diifta ay ku reebtay abaartu dad iyo duuyaba. Walada abaartu waa inahaysa xoolin way naga jilicsan yihiin. Dee waqti xun baa walaal lahaya biyo la'aan, maxayse xoolihii xumaaday. Waa reerkii shan iyo labaatanaad ee aan qaado xoolihiina waana tabaruc baanna u qaadaya cidii ku gargaarshaana ma jirto totaliba fiirsabalileh meelahaasaa ka taataxaaeen tiraga shidaalka aan ku qaado meel biyoleh xoolihii waa ka dhammaadeen hanaab. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee socod ku taga degmada Xudud, madaxweynaha Soomaaliland iyo waftiga uu hoggaaminayay ayaa si ballaadhan oo meeqaamkeedu aad u sarreeya loogu soo dhaweeyey markii uu soo gaadhay gudaha degmada Xudud. Xaflad ballaadhan oo loogu qabtay gudaha degmada Xudud ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigii uu hoggaaminayay, waxaana lagaga wada hadlay intii ay socotay saamaynta xaaladda abaaraha, xaaladda nabadgelyada ee dalka, wax wada qabsiga u dhexeeya Soomaaliland oo dhan, ka shaqaynta midnimada shacabka Soomaaliland ee walaalaha ah, iyo sidii laysugu duubnaan lahaa maadaama shacabku ay yihiin ul iyo diirkeeda. Xafladaasi oo si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mayorka degmada Xudud, cuqaal iyo garaado magac iyo miisaan ku dhex leh qaranka Soomaaliland iyo deegaankaba. Waxa ay dhammaantoodba ay ka wada warrameen doorka muuqda ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilanyo ay ku leedahay maamul daadejinta gobollada bariga Soomaaliland iyo sida ay markasta xukuumaddu ugu heelan tahay in shacabka gobollada bariga ay wax la qaybsadaan shacabkooda kale ee Soomaaliland. Waxaanay tilmaameen muhiimadda ay lahaayeen shirarkii kala duwanaa ee lagu qabtay degmooyinka Awrboogays iyo Ari Cadeeye iyo sidii ay door fiican uga ciyaartay xukuumadda Soomaaliland. Waxaanay soo jeediyeen in halkaasi laga sii wado. Waddanka waxaa ka jirta madaxweyne abaar aad u baaxad badan, waddanka oo dhan ay ka siman yihiin, iyadana ilaahay baa keenay. Haddana ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ka dulqaado idinkana weydi soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaadaanu idin leenahay waa taariikhi, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo yimaada degmada Xudud. Taariikhdii kuu gelisaa waa arrin taariikhi ah, waa taariikhi arrintay. Mid walibana tallaabada uu qaado baa u gasha taariikhda, ama waxay ku noqotaa mid aan micno badan lahayn, ama waxay noqotaa mid meel sare tagto oo lagu xuso safarka aad Xudud noogu timid. Maanta taariikhday kuu gelisaa. Aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadna waa kaaga mahadcelinaynaa. Taasiyadu waa intaa. Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah imaatinkiina iyo tixgelinta taanu helay ee ah golaha wasiirada booqashadooda iyo imaatinkoodu. Waxaan u qaadanaynaa in ay tahay rabitaan siyaada ah. Waanu aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa muddadii koobnayd ee aynu xidhiirka lahayn iyo wadahadallada waxqabadkii fiicnaa ee aanu helay. Aad iyo aad baanu ugu idinka mahadnaqaynaa idinkana. Waa ilaahay mahaddii. Waa wax lagu farxo weeye in dadku meel iyo dan ka wada hadlaan, laysugu soo dhaweeyo. Waxaan xusuusanaynaa oo aad mar labaad ugu mahadcelinaynaa walowba uusan maanta halkan nooga dhex muuqan golaha madaxweynaha iyo waftigu hoggaaminayo Baashe Cali Jaamac oo kasbay gogoshatan iyo shirkan inay maanta hirgasho. Markii ku xigtay waxaa iyana qaatay biladdii labaad waftigii uu hoggaaminayay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi horgal ama horbaxayana uu ahaa Baashe Cali Jaamac mar labaad. Markii saddexaad waxay ahayd wasiirka madaxtooyada iyo wasiir Baashe Cali Jaamac waxay ahaayeen iyo wasiiradii kale oo mudan in mar walba magacyadooda la sheegsheego.
هديد ليس قدرين أيوه سيدا وسير عداني ريجل يا رج بدن وكلوان ليلى وكريم وهرجل يا شركة أوربوغا سير عارلا أنا هاي وحاي هاي قوش اللي قوسه قاري ما أنت إن حد لقوا وضع كل مه هذا قلنا عاد نصيب ويا رتاي إن عاد مفهوم هذا قوش حد ما أنت كفر يسطه هذا قلنا الحوينا أبار ساسو أبار آد يا آد يا آد بحسن إن شاء الله ولدنا وحن قا ماننا وأيكم هالسنة هاي إلهنا أباك جسوا يا سيا يقول متى يا سيا يقول دلائن يا سيا يقولين waxa kale oo iyaguna madasha ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha goortida Soomaaliland iyo xildhibaan Saleeban Cali Koore oo isaguna kamid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada wajiyo aad u badan ayaanu ku soo maray siyaasadda Soomaaliland laakiin maanta waxay tahay waqtigii guushi ugu badnayd ama constituency-ga iyaga iyo deegaanka aanu ka soo jeednaa waqtigii siyaasiyan aanu ugu mudnayn ee aanu sugeynay waa maanta aad iyo aad iyo aad baan u dadka deegaankana karaamo iyo sharaf ugu haynaa waxa la idinka rabaa uun ducada madaxweynaha weydiisanaysaan uu ducaynayaa magaalooyin badan uu ka soo duceeyay ilaahayna inuu ka aqbali doono idinna inaad gacmaha taagtaan oo aamiin xoog u tiraahdaan wasiirada wasaaradaha madaxtooyada arrimaha gudaha xanaanada xoolaha oo iyaguna ka hadlay ayaa si xeel dheer uga waayay warhamay sida ay xukuumadda Soomaaliland ay diyaarka ugu tahay in ay dhageystaan oo ay wax la qabtaan shacabka gobolada bari ee Soomaaliland ujeeddada socdaalka iyaguna waxay silka ku haysay u kuugelida iyo u xogagaa noqoshada xaaladda abaaraha dalka ka jirta gaar ahaan gobolada bari maxaad joogtaana jibkay qaboojisaabay soomaalidu tiraahdaa laysa alkhabaru kayl mucayan dadka madaxda dalka u ahi ma xog la'aa wararku daqiiqad bay u soo dhacayaan laakiin in lugta la daaliyo la arko duruufta taala oo laydila qaybsado waayaha waa waxa ugu weyn ee halkan loo marayo waxa kale oo iyadana ka mid ah madaxweynuhu iyo waftigiisu wixii gargaar aynu ururinay muddadii yarayda gaabnayd ee labada wiig ama tobanka cisho ee labada wiig ahayd xaaladda iyo qeyladeedu soo dhacday wixii aanu ururinayna waxna horaan u soo tuuriyeynay hadda qudheedana ma madnin oo waxaanu wadnay qadartaa kulooyina oo aanu deegaanada ku qaybinaynay qaabka aad u soo dhaweyseen madaxweynaha iyo waftigiisa sida aad u maamulanteen iyo niyadayda ka muuqata run ahaantii waa qiiro weyn ayaa aad baan ugu kolay shaqsi ahaan ugu qiirooday inkastoo aanan goobjoog ka ahayn halkii shirku ka dhacay haddana waxaan ah raggii xagga ka dambeeyey ee soo abaabulay oo shirka inuu midho dhalo ka soo shaqeeyey cudud maqan oo ay u baahnayd Soomaaliland oo aanu tabaynay waxaan hambalyeynayaa waa la diraa ragga tiimka wada tihiin ninka maalinta arrinta haleela waa la qiraa xataa haddaanad adigu ahayn waa la qiraa maxamuud xaasi wasiirka madaxtooyada iyo tiimkiisii orbogeys iyo hawshii kalaba qabtay oo xilka madaxweynuhu u dirtay sida wanaagsan u soo guwaabiyey iyo maxamuud garaad iyo intii kale ee ka aqbashayba waan ku hambalyeynaynaa hawl wanaagsan oo la dareemi karana wayaad gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ahna musharax madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane muuse biix cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday inuu mar kasta ka shaqaynayay kana shaqayn doono sidii gobollada bariga Soomaaliland ay ula jaanqaadi lahaayeen inta kale ee gobollada Soomaaliland ilaa 2019kii waa la waday rab dadba wada kala soo ah oo raaxaysina ah oo raa'in xuduu ah waxa laakiin koobkii qaaday oo nabadii dhinaca nugaaleed soo gabagabeeyey raggii ku kulmay orbogeys ee wasiirada iyo madaxda qameedka walahaa garaadada iyo ugaash halkii ninkii horeeyeena waa idinku hambaryeelaynaa waan idinkula taageeraynaa waddadii baan idinla madaraan kusoo gaaraynaa haddii aan laydahaba taasi waa kow oo waa nabadda tan labaad xisbiga waa horumarinta
وحنا دولنا هذين على كل مية قاضي وأنا حزب كل مية كبهوني وحنا دولنا إنا نمبنا قوم الصومال الآن وحنا دولنا إنا كثيرا ما تلقى فدير ما تلقى كتيرا إنا كنا عدا عمود كبحه أو تهرجيسة كبحه أو تلاس عمود كرجت شغال كبحه كرو إسمع أو آن وارد كل باهم أو هيوني وبقرين أو ملو لدر كيسيت هاي أو أي دولة دي سو كفاها قاطع سيدي بريغو هلو عانو بيتري أنا وقال قلبيت قلت كنو دان ضيحاتا كتري مدحونا جمهورية دا سومالي لان مدانا أحمد محمد محمود سيلاي أو هالكا سيكاها اللي أيا وحا أو شاقاي إنو جادادا أو هالكا أوي مد أي تهاي سيدي أو شعبكا داقمدا حدون إيا داقانا دا كالدوان إيا قبالا دا بريغا أو لقايب سنلها أبارتو سيدا أي وحو ياشاي وحا أو شعبكا داقمدا حدون أو عدايي إن وحي أو ديسا إي حكومة ديسو أي كاري كارتو أنا وحبا كالها لدونين bilcaba taagantiin waa dhageysateen dadkii iga horreeyay mas'uuliyintiisa oo hadleen waxaanu leenahay waxaan u soconaa inaan dalka xogaal u noqono inaanu nabad ku baaqno inaanu dadkeega wareysano xaaladooda ka warheelo ayaan u soconaa aad iyo aad baan idinku mahadnaa sida qiimaha loo soo dhaweeyay meel bilcaba taagantiin marka waxaanu leenahay dadkii duridaba waa inaanu ka wada shaqeynaa sidii nabadgelyo loo dhisi lahaa sidii nabadgelyo loo dhisi lahaa dadkii isugu kala soconaa lahaayeen meel looga soo wareejisan lahaa wada jirka iyo midnimada iyo nabadgelyada dalka intiisa gabigiisa caabahaan taasaan u wareegaynaa taasaan u soconnaa aad baad ku faraxsanay nagu soo dhaweyseen aad iyo aad mahadsantihiin ilaa waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta baahsan inaga dulqaado oo badar khayr qaba cirka inaga siiyo ayaan ilaahay ka baryaynaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu shacabka reer xuudan uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada xukuumaddiisuna ay dadaal ugu jirto sidii loo wadi lahaa arrimahaasi waxa uu shacabka casuusiyey inaanay waxba kala hadli doonin inta uu dalka hoggaaminayo axmed sajidaad xasan iyo cabdulaahi cali suudiin telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland degmada xuudan